qofkii muddada intaas la eg la waayo waxaan u aqoonsanaynaa meeshaasu dhagaxda taallaahay inay tahay mid oon layska dhigtay dhulkana dowladda awalba ilaahay ka sakow dowladda iskale. Maamulka magaalada dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u bilaabay wejiga labaad ee qorshaha nashqad saaridda magaalada oo hore uu halkaasi ugu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya. waxaana ku wehlinayay agaasi muwaaxiintiinta dowladda hoose ee magaalada dhuusamareeb iyo kuwa kale. macalin cabdiraxmaan geeda qoro oo booqday mashruucaasi ayaa shacabka dhulalka ku leh halkaasi ka dalbaday in nashqadda ay gashtaan maalkooda si loo socodsiiyo dardargelinta hawsha muhiimka u ah ee la bilaabayo. dhinaca kale, gudoomiye geeda qoro ayaa sheegay inay la wareegayaan dhulalka aan la gelin nashqada haddii dadka iskale ay ka dhiga adeegaan dhulkaas. marka aan ka dhex shaqaynayno dadka goofleyda oo ay u dhagaxyaysan yihiin, intooda badan GPS-koodi waa lasoo qaaday, waa xaraysan yahay. in badan oo aan kamidana waxa weeye ilaa hadda meeshii oo dhagaxyaysana waa aragnaa, dadkii sheegaayanayna ma hayno. waxaan rabnaa qofkii meeshaas aan ka shaqaynayno wadooyinka laga falaayo dhul ku dhex leh inuu dhulkiisa muddo 30 habeena uu GPS-kiisa ku qaato oo la xiriira xaafiiska waaxda dhulbixinta ee caasimadda si dhulkiisa loogu aqoonsado oo loogu diiwaan geliyo sabarloogiisana u goosto. qofkii muddada intaas la eg la waayo waxaan u aqoonsanaynaa meeshaasu dhagaxda taallaahay inay tahay mid oon layska dhigtay dhulkana dowladda awalba ilaahay ka sakow dowladda iskale. annagaa qaadanayna qolo kale oo sabarloogeeda la diyaar ahana siinayna oo aan ku wareejinaynaa. hadhow qofkii dhihi doonta ma aanan ogeyn ama warkama aanan haynin ama waa laygu dagay, waxaan hadda si cad ugu sheegaynaa dhulkaas waa xaraysan yahay. waddada 30-ka ah oo hadda dhabarkayga ayuu ku xaraysan yahay iyo laamiga wixii ka dhexeeya dhulkaas. wixii dhulku dhex le waxaa laga rabaa muddada 30 habeena gudahooda inay GPS-kooda kusoo xaraystaan, dhulkana ay sharciyeystaan oo ay la xiriiraan xaafiiska waaxda dhulbixinta ee caasimadda. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.